BBC oo idan kala hadlaysa muujadaha gaagaaban ee fahmiyada magaalooyinka qaar iyo barta internetka bbcsomali.com. duhur wanaagsan akhyaarta hawada naga dhagaysanaysaa. Waa maalin khamiis ah 17-ka Janaayo, saacadda afrikada bari waxay tilmaamaysaa 2 duhurnimo oo go'ah. Qodobada aad idaacadda ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah tirada dadkii ku dhintay eraadii weerarkii al-shabaab ku qaaday hotel ku yaala Nairobi oo gaartay 22 qof. Ergay ka socda xukuumadda Pyongyang oo u gogol xaaraya kulanka labada madaxweyne, waa madaxweyne Trump iyo dhiggiisa waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un oo ku sii socda Washington. Waxaa kaloo maqli doontaan dadka halkaa ku dhintay waa 12 qof, dhaawac ilaa dirdhab uu daadsan yahay, dhaawac cirro ka mid a saakadana ayuu ku dhintay magaalada dirdhabe. Masaakiintii wax gurmada ma hayaan, waxaanan ahayn dhexdooda. Waa dad ku dhintay colaad u dhexaysa qowmiyadaha Soomaalida iyo cafarta dalka Ethiopia. qodobada iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo soo saaray Axmed Badar. Anigu Xasan Cali Geel ayaan halkaan idinkala socosiin doona hadduu eebaha wadareedmo, balse marka hore aan ku bilowno warkii caalamka waxaa diyaar u ah Maxamed Cabdiraxmaan. Mahadsanid Xasan. mid ka mid a saraakiisha ugu sarreysa ee wadaxaajoodka u qaabilsan Kuuriyada Waqooyi ayaa gaaray magaalada Beijing, waxaana uu kusii jeedaa Washington, halkaasi oo la filayo in maalmaha soo socda uu kulan kula yeesho xogeeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Pompeo. waxaa la rumaysan yahay in ninkan oo lagu magacaabo Kim Yong Jol uu fariin ka sido hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, taasoo ku socota madaxweyne Donald Trump ahna in labada hogaamiye ay mar labaad kulmaan. kulankaasi ayaa la saadaalinayaa in bisha dambe uu ka dhici doono dalka Vietnam. ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May iyo xubnasar sare oo ka tirsan golaheeda wasiirada ayaa gelinka dambe ee maanta la filayaa in ay wadaxaajood la yeeshaan siyaasiyiin magaca ku dhex leh mucaaradka dalkaasi si looga gudbo ismarwaaga ku aadan arrinta ka bixitaanka dalkaasi ee midooda Yurub. balse hogaamiyaha xisbiga ugu weyn mucaaradka dalkaasi ee Labourka Jeremy Corbyn ayaa sheegay inaanu ka qayb geli doonin wadaxaajoodkaasi. Christian Ehler oo dalka Jarmalka ku metelay baarlamaanka Yurub ayaa BBC-da u sheegay in xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Britain ay cashar u noqon doonto dalalka kale ee Yurub ee ku haminaya in ay ka baxaan midowga. Yurub waxaa haatan ka jira dhaqdhaqaaqyo badan oo salka ku haya wadaniyadda fuhatay, waxaana laga yaabaa inay ka falcelinayaan dunida isu soo dhowaanaysa. balse su'aashu waxay tahay maxay keeni karaan? waxaanu aragnaa in UK ay dhaqdhaqaaqyadaasi ka dhaliyeen qalalaaso, waxaana jira dad badan oo arka taasi inay xal tahay, balse waa inay kuwaana qaataan halka ay UK u horseeday. warbaahinta Maraykanka ayaa kusoo warramaysay in dacwadoogayaasha dalkaasi ay baaritaan ku hayaan shirkadda isgaarsiinta ee Shiinaha laga leeyahay ee magaceeda loo yaqaano Huawei, taasoo lagu soo warramayo in xog ganacsi ay ka hadday shirkado ay howlwadaag yihiin oo ay ka mid tahay shirkadda weyn ee T-Mobile. baaritaanka ayaa lagu sheegay inuu marayo marxalad gabagaba ah. Huawei iyo T-Mobile ayaan ka hadlin warbixintaasi lagu soo daabacay wargeysyada New York Times iyo The Wall Street Journal. ugu dambeynna, kumanaan qof oo ah shacabka Serbiya ayaa isugu soo baxay waddooyinka caasimadda Belgrade si ay ugu soo dhoweeyaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo waddankaasi booqasho ku tegaya. Mr Putin ayaa doonaya inuu muujiyo xiriirka xooggan ee dalkaasi ula leeyahay, waddankaasina waxa uu doonayaa in dhowaan uu ku biiro midowda Yurub. labada dal ayaa waxay wadaagaan dhaqan iyo diin, waxaana Serbiya ay gaaska ugu badan ka heshaa dalka Ruushka. Xasan, aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Cabdiraxmaan oo nala socodsiinaya warkii caalamka. dhegeystayaal, u diyaar garoobaa qaybaha kale ee barnaamijka. booliska dalka Kenya ayaa haatan sheegaya in ay kordhay tirada dadkii ku dhintay weerarkii darad ka dhacay hotelka Dusit ee magaalada Nairobi. dhimashada ayay ku sheegeen 21 qof, waxaana weerarkaasi ilaa haatan loo soo qabtay 9 qof oo looga shakisan yahay inay gacan ka geysteen. al-shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi lagu qaaday hotel kuwa lagu raaxaysta oo ku yaala magaalada Nairobi. ilaa iyo 18 qof ayaa la dhigay isbitaalada kala gedisan ee magaalada Nairobi, waxaana lanqaybtaasi Kenya ay haatan sheegaysaa in la helay dhammaan dadkii maqnaa. warkii arrintaas ugu dambeeyey waxay inoo haysaa Faadumo Macalin Abukar. booliiska Kenya ayaa sheegay in 6 kale oo meyd ah laga soo saaray gudaha hoteelka uu weerarku ka dhacay, iyo sidoo kale in qof booliis ah uu u geeriyooday dhaawacyo soo gaaray. qof la sheegay inuu dhashay dalka Britain oo aanan la magacaabin ayaa la sheegay in dhaawaca looga daweynayo isbitaal. ayaa sheegtay in 14 qof weli la la'yahay,
danka kale warbaahinta Kenya ayaa sheegtay in xaas kamid ah dadka weerarka looga shakisan yahay lagu xiray deegaanka Kiambu oo ku yaalla waqooyiga Nairobi. Dadka dariska la ah halka ay wax ka dhaceen ayaa wargeyska The Standard u sheegay in lamaanahan ay ahaayeen kuwo aanan xogtooda laga warqabin, isla markaana haweeneydaasi ay gurigooda iib u doonaysay maalin ka hor weerarka. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ciidamada ammaanka ay dileen dhammaan dadkii weerarka soo qaaday, balse baaritaan ballaaran uu socdo kaas oo lagu dabagelayo dadkii ku lugta lahaa weerarka. aad ayuu mahadsan tahay Faadima Cali Abukar oo warbixintaasi nala socodsiinaysay. Haddaba warbaahinta dalka Kenya waxaa qabsaday sawirka nin ka qayb qaadanayay badbaadinta dadka ku jiray hoteelkaasi xilligii weerarka dhacay. Ninkaas ayaa sidoo kale ka qayb qaatay badbaadinta dadka weerarkii Westgate. Sawirka ninkaasi oo lagu magacaabo inayaadka Sam oo aan xirnayn jaakada xabada la isaga dhigo gacantana ku haysta bistoolad ayaa warbaahinta baahisay iyo sidoo kale baraha xiriirka bulshada Kenya. Haddaba ninkaasi waa nin noocee ah? Bashir maxaan caasi ayaa eegaya arrintaas? Bashir xasan cali gelow, ninka waxaa la yiraahdaa inayaad qasaam oo waxaana mana uusan xirnayn jaakada xabada celisa, waxaana isagoo bistoolad gacanta ku haysa uu ka qayb qaatay samata bixinta dadka ku xayirnaa weerarkii cishada weyta lagu qaaday dhismaha district ee magaalada tan Nairobi. Balse ma ahan markii ugu horreysay ninkan uu markaas u bareeray khatarta weerarada noocan oo kalaa. Qasaam ayaa ka qayb qaatay baa la yiri badbaadinta dadkii ku xayirnaa Westgate oo markaasi Al-Shabaab ay weerareen dhowr sano ka hor. Waxaana sidoo kale dadku ay isweydiinayaan ninkan waa nin nocma ah, bistoolada halkuu ka keenay uu ka keenay. Marka ninkan waxa uu madaxa ka yahay shirkad marka maaragtay u qaabilsan dadka maaragtay haysta hubka sharciyeysan ee waddanka Kenya. Dadkaas ayuu tababaraa. Marka markay dhacdadii dhacday Westgate, durbaba meesha ayaa lagu arkay isagoo bistoolada haysa oo dadkii badbaadinaya oo la diriray Al-Shabaab. Haddana marka waxaa dhacday weerarka lagu qaaday dhisid in markale la arko maxay tahay isagoo dhismihii ku sugan oo ka qayb qaadanaya samata bixinta dadka iyo welibana sidoo kale isagoo la howlgalaya ciidamada ammaanka ee waddanka Kenya. Marka warbaahinta maxalliga ee waddanka Kenya ayaa ogaatay in ninkan uu yahay nin haysta khibrad markaasi dhanka hubka oo in badanna maxay tahay kasoo shaqeynaya shirkadaha dhanka ammaanka ee waddanka Kenya. Marka haatan dadku waxay leeyihiin ninkan ammaan ayuu maxay tahay mudan yahay maadaama dad badan uu ka qayb qaatay samata bixintooda oo dadka aad ayuu hadalayaan. aad ayuu maasan yahay Bashiir oo nala socodsiinayay warbixintaasi ee dhegeystayaasheenna. dabcan qodobada ay raygooda kusoo dhiibtaan iyagana gadaal ayaan kasoo sheegi doonaa. Dhanka Ethiopia, dhowr qof ayaa ku dhimatay ama ku dhintay colaad u dhexaysa qowmiyadaha Soomaalida iyo canfarta ee dalka Ethiopia, waxaana colaadaasi ay salka ku haysaa khilaafka dhanka dhulka. dad Soomaali ah oo BBC-da la hadlay ayaa sheegay in milishaad ka tirsan qowmiyadda canfartu ay weerarkan ku qaadeen ay ku soo qaadeen tuulo ka tirsan gobolka Siite ee dowlad deegaanka Soomaalida. horaan waxaa jiray colaad deegaanka Mooyaale ku dhex maraysay Soomaalida iyo qowmiyadaha Oromada oo iyagana isku haystay dhul. wararka arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Jigjiga kasoo diray wariyaha BBC-da Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam. tuulada dhibaatadani maanta ka dhacday oo la yidhaahdo dan la helay waxay hoos timaadaa degmada Afdam oo ka tirsan gobolka Siite ee dowlad deegaanka Soomaalida. haddaba meesha dhibaato badan ka dhacday sida la sheegay, inta la og yahay dadka Soomaalida waxaa ka dhintay 12 qof, dadkii halkaa ku dhaawacmayna nin ka mid a ayaa xalay magaalada Dirdhaba isaguna ku dhintay. madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo ku-xigeenkiisu xalay ba tageen magaalada Dirdhabe oo ay dadkii halkaa wax ku noqday usoo taxsiyeenayeen. laakiin ilaa hadda waxba TV-dana meel ka hadal barooda bulshadana meel ka hadal in ay dadka wax u qabanayaan. weliba dadkaasi waxay sheeganayaan in xataa gurmad badan aan dadka la gaarsiinin bay sheeganayaan dadkaasi. dhanka canfarta dhibaato ay jirta oo iyagana dil dhaawac iyo dhimasho way jirtaa, laakiin wax noo faahfaahiya ilaa haatan maanaan arag. balse arrintan waxaa ka hadlay odayaasha gobolka Siite, oday ka mid ah oo la yidhaahdo Aadan Alaale Cali, wuxuuna BBC-da u sheegay dadka halkaa ku dhintay waa 12 qof, dhaawac waa ka ilaa maanta ilaa Dirdhab uu daadsan yahay dhaawac ciiro ka mid a. saakadan aan kula hadlayo ayuu ku dhintay magaalada Dirdhabe, allah u naxariisto, kaas masaakiintii wax gurmada ma hayaan, waxaanan ahayn dhexdooda. marka dadkaas wax gurmada oo xagga xukuumadda ama ta federaalka ama ta deegaanka kaga tegay ma jiraa? haba yaraatee wax maaragtay gurmada oo ay ka heleen deegaanka
deegaankii soomaalida ma jirto. Saddexan dana kama quusanayno deegaanka iyagii deegaankii soomaalida. Waxaan leenahay oon usoo jeedinaynaa in dadkaas ay u gurmadaan oy gacan siiyaan. Waxaan leenahay in xuduudaha soomaalidu ay leedahay mas-uuliyadeedu iyagay saaran tahay inay nabadda xuduudaha ay sugaan, oo dad soomaaliya inta laga yimaado xuduud kaleeto oo deegaan kale ah lagu weeraro taasi waa laga fiican yahay. Xilkoogii ha ka soo baxaan baan leenahay. Saddex tuulo oo dad soomaaliya ay degan yihiin oo la kala yidhaahdo candhuufo, cadayto iyo garmadow ayaa 4 sano ka hor loo xugmiyey dhulkaas in ay canfar leedahay. Canfarta ayaan ku doodaysay in ay taariikhiyan xilli hore iyagu ay lahaayeen dhulkan. Xukunkaasina wuxuu ka dhacay magaalada Hawaash. Waxaana isugu tegay dowladda federaalka iyo labada dowlad degaan, waa canfarta iyo dowlad degaanka soomaalida 4 sano ka hor bayn ahayd. Markii canfarta tuulooyinkaas oo dhul weyn ku fadhiya markii canfarta loo wareejiyey ee canfarta loo xugmiyey ayaa iyagana dadka soomaalida waxaa la yidhi 11 qodob oo dadka lagu daneynayo ayaa markii halka iyadana laga sheegay in booliska tuulooyinkaas uu noqon doono boolis dadka soomaalida kasoo jeeda halkaa degan iyo inay luqadooda af soomaaliga wax ku bartaan. Haddaba dhibaatadu ilaa 4 sano way jiidamaysay, kolba waxbaana ka dhacayay tuulooyinkaas, laakiin arrintu maanta sidaas way ka bedelan tahay. kasoo waxaa wariyay BBC-da Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam. Dhegeystayaal, ayaa qodobkaasi ra'yigooda kasoo dhiibtay waxaana ka mid ah Cabdirashiid Muuse Ardaale, waxa uu joogaa dila oo ka tirsan gobolka Oodal, waxa uu yidhi aad ayaan uga xumahay dagaalkaasi u dhexeeya qowmiyadaha Soomaalida iyo canfarta ay dadkuna ku dhinteen, waana mid ay ka gaabisay buu yidhi dowladda Itoobiya inay xal ka gaarto colaadaha markasta ka dhacaya dalkaasi. waxaase ku talinaya buu yidhi in colaadaasi ay soo afjaraan odayaasha dhaqanka ee labada dhinac si looga baaqsado, ayuu yidhi in dhiig badan uu daato. Saxaadiid xaashi isna waxa uu joogaa Borome, waxa uu yidhi waan ka xumahay colaadaasi u dhexaysa canfarta iyo soomaalida Itoobiya, waxaana muuqata buu yidhi in Itoobiya ay wajahayso xiisado qowmiyadaha ah oo dalka gudihiisa ah, waxaana muhiim ah in xukuumadda Abiy Axmed ay xoogga saarto xasilinta iyo xiisadaha ka jira gudaha dalkaas, ayuu yidhi. dhegeystayaasha iyo dhegeystayaasha kale, aad ayay u mahadsan yihiin halkaad naga socotaan walaanta af-Soomaaliga BBC-da. ka dhegeysa BBC Somali mobilekaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com. wagaag maxkamadda caalamiga ee dambiyada dagaalka ee ICC da ayaa hakisay sii daynta madaxweynihii hore ee dalka Ivory Coast Laurent Gbagbo kadib markii dacwadoogayaashu ay racfaan ka qaateen xukunkii maxkamadda ee mar hore ku sii daysay Gbagbo. garsoorayaasha maxkamadda ayaa mar sii horreysay amar ku bixiyey in xabsiga laga sii daayo Laurent Gbagbo kadib markii ay ku waayeen wax dembi ah. Gbagbo ayaa loo haystay dembiyo ka dhanaa xuquuqul insaanka. maxkamadda ayaa haatan sheegtay inay amar ku bixisay in Gbagbo xabsiga lagu sii hayo ilaa iyo inta go'aan laga gaarayo racfaanka ay qaateen. Ana Holigan ayaa warbixintan kasoo dirtay Daheeg, waa kan Axmed Badar oo soo jeedinaya. dacwadoogaha ayaa waxa uu codsi degdeg u diray maxkamadda taasi oo garsoorayaasha uu kaga dalbanayo in la hakiyo sii daynta Laurent Gbagbo. waxa ay ku doodeen arrintani ay tahay mid halisa islamarkaana go'aanka la qaatay ee ah in la sii daayo ay ka dhalan karto dhibaato. waxa ay sidoo kale waaxda dacwadoogidda ay ku doodeen in sii daynta Mr. Gbagbo kadib ay dhici karto in uu diido in maxkamadda uu dib ugu soo laabto. waxa ay garsooriyaasha ka codsadeen in sii deyntiisa lagu xiro shuruudo cayiman sida in la geeyo waddan xubinka ah maxkamadda ICC-da beddelkii lagu celin lahaa dalka Ivory Coast. waxa ay doonayaan dacwadoogayaasha in la xaqiijiyo in waddanka la geeyo uu diyaar u noqdo in Heeg uu dib ugu soo celiyo haddii dacwadoogaha uu ku guuleysto kiiskiisa. aad ayuu mahadsan yahay Axmed Badar oo nala socodsiinayay warbixintii wariyaha BBC-da. Ana Holigan ee kasoo dirtay The Hague. wararka Soomaalida haddii aan usoo laabanana, urur ka dhisan magaalooyinka Hargeysa iyo Borama oo dhinaca daryeelka deegaanka u ololeeya oo magaciisa loo soo gaabiyo Seera ayaa sheegay in deeq dhir ah ay ku taageerayaan dowladda hoose ee magaalada Berbera. guddoomiyaha ururkaasi Cabdikariim Muuse Axmed iyo Xamde Xasan Cawaale oo ka mid ah saraakiisha ururkan Seera ayaa wariyay Cabdulaahi Jaamac uu kula kulmay magaalada Hargeysa. ugu horreyna Xamde Xasan Cawaale ayaa marka hore ka hadlaysa sababta ku kaliftay inay taageeraan howlaha dhirberista
waxa maayirka magaalada Barbara istaraacidin oo kor dhawaaqay in la sameeyo dhul beeris de Soomaalidu waxay tiraahdaa dabkii baxay dabkaaga lagu qabsada maadaama aanu ururkii deegaan waxaanu imika programka ugu weynaan saareyna inaanu gobolka dhiraynta maayirka ku dhawaaqay aanu dhir ku wareejinaa insha Allah hadii Ilaahay idmo sabtida 120 geed oo dhirta ka baxay deegaanka Barbara gobolka saaxib waxaanu ku hanbaliyeynaa maayirka maayirada kale dalku hadii ay ku dhawaaqaan hil iyo hoob aanu la garab joognaa nin walaal dalka qurxinaya deegaanka qurxinaya ilaalinaya oo ku garab seenayna maayirkan aad iyo aad baan ugu hanbaliyeynaa boqolaal ka geedun kugu koobimayne mar walba oo ku garab joognaa waan ku ururkino seera oo kale xubno ku leeyahay gobolka saaxil oo hawsha gacanta ka qayb qaadanaya oo dhirbeeristaasi iyo ololahaasi kacdoonka ah ee laga wado gobolka saaxil gaar ahaan magaalada Barbiise taageerada dhirta ayaa bixinaysan u baa ku gaabsanaysan mayayn maxaydi kuma lihin hada insha Allah waxaan rajaynaynaa February iyo March inta u dhaxaysa aan ka furano xafiis insha Allah xubna halka ka shaqeeyo activity-ga aan gobolka oo dhirta aanu beerina iyaguna la socda in soo eega de madama annagu xubnahaygu wada joogin oo mamrood jeex iyo awdal kala joogno waxa hamdu waxa kuusan qodona waxaan wareegay dhinaca gudoomiyaha Cabdikariin ururka seera imika in muddo abu jiray waygelintii ka wadeen magaalada Hargeysa oo kale ee in la deegaamiyo dhir la beero oo dugsiyada oo qaarkood aanay geedaba lahayn laga beero oo maxay ka soo bantii saddexii sano oo dambeysay waxaan ku hawlanayn balse dadka looga dhaadhicin lahaa faa'iido deegaanka inuu leeyahay runtii waxaan xoog saarnay magaalada Hargeysa iskuulo ilaa tirada aan ku qiyaasi karo saddex iskuul runtii dhir badan aanu siinay ma ahayn siinuna haddana waxay ahayd in lagu daba galo wasaaradda dhirta naga caawinayso iyo lasteedu daayay nagu daba joogan lahayn dhirti xagaad geyseen oo deloogada waxaan qaadnay la beeray in kale anaga laftooda waxaan xoog iyo culays kugu saarnay iskuulada aanu dhirta geeyinay iyo laftoodu inay beereen ala aqalla geed iskuulka 12 geed seenay waxaanu waajib kaga dhigeynaa in 7 geed oo dhirti ka mid ah baxeen runtii waxa loo soo baxayay in loo heelayay guud ahaan maamulka iskuulada iyo waanu u mahadnaqaynaa runtii aad iyo aad bay arintaa noo garab galeen in maxamed dadkeenu dhirta guud ahaan marka ay taacada booyeen oo wali ma fahansana faa'iidada dhirtu leedahay maxaa is leedihiin dadkan si loogu sheegi karaa faa'iidada dhirtu leedahay bilaahu wax kasta waxay leeyihiin meel laga bilaabo anuu runtii waxaan aaminsanahay haddana hururka seera in dhalinyarada yar ee soo koraysa ama iskuulada dhexe ama iskuulada sare ku jirta calaawaliba iskuulada aadka u ifoorka ama dugsiga hoose dhexe yacni in manhajka lagu daro bal faa'iido ay dhirtu leedahay ama deegaanku leeyahay ama noloshu ay ku xidhan tahay deegaan marka anuu waxaan aaminsanahay kulli xagga salimiska in laga maro xamdi ku soo noqday gobolka awdal oo kale isaga laftigii suba meelaha dadku ay deegaanka inay soo celiyaan aad iyo aad looga baahan yahay baa la yiraahdaa maxaa awdal oo kale ka qabataan cabdillaahi iyo walaal gobolka awdal waa gobolka aad sheegtay waa gobolada loo baahan yahay in maxay hadhay tacabadan la kaliyo imika muddadii sanadkii ugu dambeeyay ay dhinkii gobolka awdal baan ka shaqeynayna xoogana waanu saarayna waxaanu ka qabanaa in maxay hadhay aanu iskoolada kale ku wacyigelino oo xubnahayaga halka jooga ay ku wacyigeliyaan gudoomiyaha ku xigeenka ururka kale wuxuu noo joogaa gobolka maxay hadhay taas waxay ahayd xamdi xasan cawaale oo ka mid ah saraakiisha ururka seera waxaa kasii horreeyey gudoomiyaha ururkaasi cabdikariim muuse axmed waxay labadaba u warrameeyeen wariye cabdulaahi jaamac halka nala socota colaanta soomaaliga ee BBC-da haddii aan eegno wararkii ay kooxda Derby County Frank Lampard ayaa mucjiso ku tilmaamay guushii xalay kooxdiisa ay ka gaartay Southampton ciyaartaasi oo ka tirsanayd isla reebka loogu soo baxayo wareega afraad ee koobka FA-ga Derby ayaa 2 gool iska soo guday waxayna ku adkaatay gool kulaad kooxda Leeds Unitedna waxa ay la soo wareegtay goolhayaha Real Madrid Kiko Casilla waxaa halkan dhigaysaa laga socotaan walaanta Soomaaliga ee BBC-da haatanna u soo dhawaada barnaamijkii Bafinta Baafinta waxaa si wada jira studiyaha BBC-da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Aasha Saciid Xasan iyo Samira Cabdullaahi Jaamac Samira Mahadsanid Aasha Aasiya Cabdikariim Cabdullaahi oo joogta Muqdisho waxay baafinaysa Cabdikariim Cabdullaahi Cali waxa ugu dambeeyay isagoo ku sugan Denmark sanadii 2010kii hadaba hadii uu maqlayo Cabdikariim Cabdullaahi Cali ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Aasiya Cabdikariim Cabdullaahi iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska Baafinta
warbaahinta bisha cas ay ku leedahay muqdisho amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2527 7 7 7. Fahma maxamuud maxamed nuur oo joogto magaalada muqdisho waxay baafinaysaa ambiyo maalin ibraahim waxa uu wardambeysay sanadkii 1991 haddaba haddii aynu maqlayso ambiyo maalin ibraahim ama way jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hala gaarsiiyo fahma maxamuud maxamed iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay magaalada muqdisho ama telefoonka lambarkiisu yahay 8 6 8 9 7 7. maxamed xirse diirshe oo jooga kismaayo waxa uu baafinayaa cali xirse diirshe waxa uu wara dambeysay isagoo ku sugan talyaaniga sanadii 2010 haddaba haddii uuna maqlayo cali xirse diirshe amaba ay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hala gaarsiiyo maxamed xirse diirshe iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay kismaayo amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2527 7 8 3 8. faaduma xasan axmed oo joogta magaalada muqdisho waxay baafinay eno sido dhawme waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen 1998 haddaba haddii uu maqlayo eno sido amaba ay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hala gaarsiiyo faaduma xasan axmed iyadoo wixii wara loo sii marin karo bisha cas ay ku leedahay magaalada muqdisho cali warsan uga kismaayo waxa uu baafinayaa dadka kale ah farxiyo faarax cusmaan iyo sahra maxamuud cabdiqani waxa uu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka koonfur afrika sanadii 2012 haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa fadlan warkooda hala gaarsiiyo cali warsami faarax iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay kismaayo amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2527 7 4 4 5 5 0. idil xasan maxamed oo joogto magaalada muqdisho waxay baafinaysaa rashiid axmed cabdalla waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan yemen 2008 haddaba haddii uuna maqlayo rashiid axmed cabdalla amaba ay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hala gaarsiiyo idil xasan maxamed iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada muqdisho faarax ciise yuusuf oo jooga kismaayo waxa uu baafinayaa dadka kale ah cali ciise yuusuf iyo sahre ciise yuusuf waxa uu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka liibiya sanadii 2013 haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa fadlan warkooda hala gaarsiiyo faarax ciise yuusuf iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay kismaayo amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2527 7 5 5 8 9. idil xasan maxamed oo joogta muqdisho waxay baafinaysaa cali isxaaq abuukar waxa uu wardambeysay 2009 haddaba haddii uuna maqlayo cali isxaaq amaba ay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hala gaarsiiyo idil xasan maxamed iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay magaalada muqdisho cabduqaadir cali xasan oo jooga kismaayo waxa uu baafinayaa dadka kale ah xaawa luganda lajenda iyo maganga muga magambe waxa uu wardambeysay iyagoo ku sugan maraykanka sanadii 2002 haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa fadlan warkooda hala gaarsiiyo cabduqaadir cali xasan iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay kismaayo xabiibo maxamed yuusuf oo joogto muqdisho waxay baafinaysaa xaawo ibraahim yuusuf waxa uu wardambeysay sanadkii 2015 haddaba haddii aynu maqlayso xaawo ibraahim yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hala gaarsiiyo xabiibo maxamed iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay caashe maxamed shakbeer oo joogta kismaayo waxay baafinaysaa dadka kale ah xuseen maxamed xasan axmed maxamed xasan iyo zahra maxamed xasan dhammaantood waxa uu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka maraykanka sanadii 2005 haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa fadlan warkooda hala gaarsiiyo caasha maxamed shakbeer iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay kismaayo xuseen cabdulcaalin oo jooga muqdisho waxa uu baafinayaa faadumo maxamed madow waxa uu wardambeysay sanadkii 1999 haddaba haddii ayna maqlayso faadumo maxamed amaba ay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hala gaarsiiyo xuseen cabdulle caalin iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada muqdisho aja ibnu amgaza oo jooga kismaayo waxa uu baafinayaa dadka kale ah iisha iimaan beena iyo imbera iimaan beena waxa uu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka maraykanka sanadii 2000 haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa fadlan warkooda hala gaarsiiyo aja ibnu imgaza iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay kismaayo qadra cabduqaadir macalin oo joogta muqdisho waxay baafinaysaa cabduqaadir cali gacmeey
waxa uu wardambeeyay sanadkii 1992 hadaba hadii uu maqlay ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Qadra Cabdul Qadir Cali Gacmi ayadoo wax walaaloo si marin karo xafiiska baafinta bisha ay ku leedahay Muqdisho ama taleefanka lambarkiisu yahay 9644644 Cali Abdi Imbanda oo jooga Kismaayo waxa Musa Cali Imbanda waxa uu wardambeeyay isagoo ku sugan dalka Mareykanka sanadkii 2001 hadaba hadii uu maqlay Musa Cali Imbanda ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cali Abdi Imbanda iyadoo wax walaaloo si marin karo xafiiska baafinta bisha ay ku leedahay Kismaayo Maxamed Cali Umar oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdi Umar waxa uu wardambeeyay isagoo ku sugan Mareykanka 2013 hadaba hadii uu maqlay Maxamed Umar ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Maxamed Cabdi Umar ayadoo wax walaaloo si marin karo xafiiska baafinta bisha ay ku leedahay Kismaayo ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 9675982 Mariyan Wehli Yusuf oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Ayaan Maxamuud Xasan hadaba hadii ay maqlaysaa Ayaan Maxamuud Xasan ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda la gaarsiiyo Mariyan Wehli Yusuf iyadoo wax walaaloo si marin karo xafiiska baafinta bisha ay ku leedahay Muqdisho ama ba taleefanka lambarkiisu yahay 9275982 Mariyan Cabdi Sheekh Cabdullaahi oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Maxamed Cabdi Sheekh Cabdullaahi waxa uu wardambeeyay isagoo ku sugan Yemen 2006 hadaba hadii uu maqlayo Maxamed Cabdi Sheekh ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Mariyan Cabdi Sheekh ayadoo wax walaaloo si marin karo xafiiska baafinta bisha ay ku leedahay Muqdisho ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 2956688422 Cali Bakari Cali oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Bakari Cali Bakan waxa uu wardambeeyay isagoo ku sugan Holland sanadkii 2010 hadaba hadii uu maqlayo Bakari Cali Bakan ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cali Bakani Cali iyadoo wax walaaloo si marin karo xafiiska baafinta bisha ay ku leedahay Kismaayo ama ba taleefanka lambarkiisu yahay 2597799899 Nuura Aadan Cusmaan oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Maxamuud Cabdullaahi Cabdi hadaba hadii uu maqlay Maxamed Cabdullaahi ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Nuura Aadan Cusmaan wax walaaloo si marin karo xafiiska baafinta bisha ay ku leedahay Muqdisho ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 9656782 Aamina Axmed Maxamed oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Axmed Maxamed Cumar waxa uu wardambeeyay isagoo ku sugan Holland sanadkii 2012 hadaba hadii uu maqlayo Axmed Maxamed Cumar ama bay jirtay cid garanaysa safalla warkiisa la gaarsiiyo Aamina Axmed Maxamed iyadoo wax walaaloo si marin karo xafiiska baafinta bisha ay ku leedahay Kismaayo ama ba taleefanka lambarkiisu yahay 2569793699 Cusmaan Ibraahim Cabdulle oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa Maxamed Ibraahim Cabdulle waxa uu wardambeeyay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga 2008 hadaba hadii uu maqlayo Maxamed Ibraahim Cabdulle ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cusmaan Ibraahim ayadoo wax walaaloo si marin karo xafiiska baafinta bisha ay ku leedahay magaalada Muqdisho Aamina Axmed Cabdi oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Asma Maxamed Cumar waxa uu wardambeeyay iyadoo ku sugan dalka Uganda sanadkii 2014 hadaba hadii ay maqlayso Asma Maxamed Cumar ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda la gaarsiiyo Aamina Axmed Cabdi iyadoo wax walaaloo si marin karo xafiiska baafinta bisha ay ku leedahay Kismaayo ama ba taleefanka lambarkiisu yahay 2526216195 Siciido Xasan Cali oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Shaafici Xirsi Xasan waxa uu wardambeeyay isagoo ku sugan Suudaan 2018 hadaba hadii uu maqlay Shaafici Xirsi ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Siciido Xasan Cali ayadoo wax walaaloo si marin karo xafiiska baafinta bisha ay ku leedahay magaalada Muqdisho Liwaan Cabdi Xuseen oo jooga Sweden waxa uu baafinayaa dadka kale ah Hibo Xuseen Daahir iyo Itman Cabdi Xuseen waxa uu wardambeeyay iyagoo ku sugan Itoobiya sanadkii 2012 hadaba hadii ay maqlayaan ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkooda la gaarsiin Cabdi Xuseen iyadoo wax walaaloo si marin karo xafiiska baafinta bisha ay ku leedahay Sweden Zahra Maxamed Iidle oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Bishaar Maxamed Iidle waxa uu wardambeeyay isagoo ku sugan Yemen 2013 hadaba hadii uu maqlayo Bishaar Maxamed Iidle ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Zahra Maxamed Iidle ayadoo wax walaaloo si marin karo xafiiska baafinta bisha ay ku leedahay magaalada Muqdisho ama taleefanka lambarkiisu yahay 2526676344
ديري فارح عبدي وجوغا سوماليا وحاوبا فينا يا ضد كالاه فارح عبدي احمد خديجة الظاهر عثمان حاوى فارح عبدي ايو احمد فارح عبدي لما ضد كاسيو حاوورا دمبيسي وكسوغان اتوبيا سنة دي لبدا كنشاني تغنكي هذا بعد يعني مغليانا ما بيجر تعد قراني سفل نوركو ده لقارسيو ديري فارح عبدي ايو دو حوارا الواسي مرينكرو حافيس كبافين تبشي عاسي كل يدهاي سوماليا ليلى محمود حاشي وجوكت مقدشة وحبا في نساء أيان محمود حاشي وحقور دنبيسي أيضو كسوغان يمن كون صغار بخل صغاشن يسديدي حدا با هديو أينا مخلص أيان محمود حاشي وما بيجر تعد كراني سفاد لمركز هلا قارسي ليلى محمود أيضو وحورا لوسي مرين كرو حافيز كبا في انتبش عصي كل يدهاي مقالة مقدشة أما طليفن كلم بركيسو ياي أبر لحل لح أبر صدح أفر لحشن با في انتي نمان طوانا جنتاس adayow ma sanyihiin in samira iyo caasho oo baafintaasi nala socosiinayay baafintaas ayaan u dambeysay idaacadii duurnimo oo isku soo dabaraday axmed badar aniga waxa saali geela ayaan halkan idin kala socosiinayay in cidii ay wararkayaga dhaafin waxay keli kartaa bbcsomali.com tan iyo shanta galabnimo hadduu eebaha wadaleedmo waa bbc doonin leh sidaa iyo nabad gelyo